بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمان دا وضيال وان اني سلام يا وانيجي وعلم عيسى وحن كهد لنا فيديو غير وحن كهد لنا برغرام كير او لوغو تلقلي ان لوغو بدلو اي بوغسكا بي دي اف بوغسكا لغا ديغو اي بوغس kaso ku fudaynaya inaad ku akhri kartid moobilkaaga ama tabletka marka insha Allah waa program yar aad u fiican any pdf bogis aad haysid waxaad ka dhigi kartaa e-bogis marka insha Allah halkan waxa waa halka doonaysid inaad bog muddo doonaysid inaad ku soo dartid waxaad tagaysaa art bogis haddaad doonaysid e-bogiska inaad wax ka bedeshid halkan aad gelaysaa haddaad doonaysid inaad u bedeshid e-bogiska xaggan aad tagaysaa iyadana marka saad xaggan u jeedin anigu waxaan soo geliyay dhowr bog oo kala duwan kaasi oo ah CCNA CCNB Security Firewall so programkan aad buu fiican yahay magaciisana waxaa la yidhaahdaa Caliper waxaad kasoo download garaysan kartaa isaga oo free ah oo lacag la'aan ah website-kan anigu tusaa website-ka website-kan aad kasoo download garaysan kartaa linkigana waa nii soo gelin doona insha Allah YouTube-ka aad baad maasan tihiin kadibna Windows ayaad ku download garaysan kartaa Mac ama Linux haddaad haysatid maxaan ku yidhaahdaa portable USB yar entire number ku sameynayaa aad waad mahadsan tihiin waa program aad iyo aad u wanaagsan magaciisuna waa kaas ka faa'iideysta dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin subscribe-na saara channel-ka like haddaad jeclaatid lana socda insha Allah waxa ku leeyahay programkani aanan idin tusay mid kale audio now uu leeyahay qolada website-kani oo buugta ayaad iyadoo codad ka dhageysan kartaa marka aad iyo aad buu wanaagsan yahay dhammaantiin waan idin salaamayaa waa somtiyas.com cilmi ciise oo tarka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.